xafiisyo hor uga jirsanaan jiray xisbiga mucaaradka ee waddan isla markaasina ku yaala xaafadda wadahawdka magaalada burco ayaa shaaciyeen si rasmi ah ugu bireen xisbiga muxaafidka ee kulmiye waana kuwan mas-uuliyiinta xafiisyadaasi oo sharaxaya sababaha keenay waqtigan inay ku biiraan xisbiga muxaafidka ee kulmiye annaga oo ahayn markii hore xisbi mucaaradka kulmiye ee wadani marka hore aanu ahayn xisbiga wadani iminka markii aanu aragnay in wax nafa oo najiidaha oo ka soo jeeda aanay jirin aanu kala noqonay taageeradayadii iyo taakuladayadii iyo codkayagii oo aanu siinay xisbiga talada haya xisbi maxaafadka kulmiye oo aanu siinay muuse biixi cabdi maalinka maanta laga bilaabo aanu ku taageerayno codkii caawinada xisbiga talada haya ee kulmiye waxaan ahay anigu guddoomiyihii xisbiga wadani gurigan u furay dhowr biloodna waa la soo shaqaynayay markii aanu aragnay siyaasadda xisbiga wadani waxa aanu isla garanay inaanu kalsoonideedii kala noqonno xisbiga wadani kuna biirno xisbi xaafidka kulmiye codkayaga inaanu siino muuse biixa cabdi guddoomiyaha xisbiga wadani waxa uu ka qancin kari waayay ummadda somalilan markii la yidhi wuxuu ku wadaa ummadda xamar kelmaddaasoo keliya buu ka qancin kari waayay midda kale markaanu aragnay gurintirnimada codka la iibsanayo kaadharka dadkoodii laga iibsanayo dadka mustaqbalka doonaya inay kaadharkooda ugu codeeyaan dadkooda doorashooyinka dambe lagu soo baxo magaalada waxa ku jirta inay iibsanayaan dabeedna kaadharkooda la gubayo arrimahaasoo dhan markii aanu isu geynay waxaanu garanay inaanu codkayagii iyo kalsoonidayadii kala noqonno codkana siino xisbiga kulmiye gaar ahaan wadada hawdka waxaanu halkan ka cadaynaynaa inaanu oo ahayn markii hore xisbiga wadani waxaanu halkan ka cadaynaynaa markii aanu aragnay xisbiga wadani inuu ku wado dalka xamar waxaanu halkan ka cadaynaynaa codkii markii hore aanu islahayn siiyey inaanu kala noqonay oo aanu aragnay xisbiga dalka hanan karaya haysan karaya inuu yahay kulmiye oo aanu codkayaga siino muuse biixi cabdi yaasir cabdilaahi gaahin telefishinka caalamiga star magaalada burco